السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أخيات شرفت لمن خصو جوكتان سودو هذا برتن وبرتيني وبرتن لك جعلا إن محارا إنا كهالو أرهن إن ما تسوين براها بروشدة وهي ستو تاسيو أه إلهان عمر قبردي سوماليات السنة كإنو فردي ذي مرايكنك إيكو فاني إني هدينا قطعت أنا مسلم نمو نصو مالي نمو ويحو دمبو in aan aragnay maanta baraha bulshada iyadoo matqanay ay heysato oo maxaa kulkulinaysoo la ciyaareyso ee xamxambaareyso marka arimaha san doonaa insha Allah inaan wixii naga gudboon dhaqankeena Soomaalida iyo ki diinteenaba wixii ay ka oran lahayeen inaan ka dhahan balse hadda ku cusub jaalka subscribe like share intaba inoo sar waa inuu muhiim Ilhan Umar waxaan ogeyn ama aan wada ognahay gabadhi u horeysay oo Soomaali ah ama qof u horeeyay Soomaali ah oo haddana ma taqanay baarlamaanka dalka Mareykanka soo galo markii dhamaan sanadka u wareegtay iyo ma taqanay ahayd taariikh adag bay ma taqanay ahayd marka iyada ah oo maxaa Soomaalida meel kasto ay joogeen dad iyo dibadba aan loo kala harin sidii ma taqan gabadhaasi ay ku soo bixinayeen markii dambe sanadka gashayna wixii ma taqanay kadib dacayna waan ogeyn waakii ma taqanay yarkii Soomaaliga isqaween ay wada joogeen ay matqaanay kala tageen kadib matqaanay ay guursadeen nin kale oo isla matqaanay dalkaas matqaanay u dhashay oo cadaan intii Soomaaliku ma isa aybeenin laakiinse ceebtu maanta waxay timid markaan aragnay gabadhii inoo matalaysay dhanka Soomaalnimada inoo matalaysay dhankii dhaqanka inoo matalaysay dhankii dhanka diinta oo markaasna ku faanaysay Falastiin difaacaysay inaan aragnay maanta iyadoo matqaanay ay haysato oo matqanay meel kasta lagu jiray marka ayga diinteen islaamka maxay ka qabtaa dhaqankeenana muxuu ka yiri taas way mid isweydinta mudan waxaan wada ognahay ayga diinteenu waxay tiri diinteena nafaraysaa hadii weelku afku uu geliyo inta daba jeer in la dhaqo weli ma ka tabaad in cara lagu dhaqo xikmadda loola jeedayna waxay dhaheen markii hadda dib lagu ogaaday dhakhaatiirtu in eyga afkiisa bakteriya aan dhimanayn in ay ku jirto taasina caafimaadkeenna uma taqaanay u fiican yahay subanaheennana uu horey uga digay oo u yiri halayska ilaaliyo halayska dhaqo laakiinse eyga saan wada ognahayba amaaba aan ka warqabno waxtar badan buu ma taqaanay inuu leeyahay hadaan waxtar badan yuu inuu leeyahay oo ah in uu beeraha ilaaliyo inuu adiga laftaada ku ilaaliyo security ahaan iyo wixii lamid ah beeraha uu ilaashan jiray xoolaha la raacsan jiray inta uu qaban jiray laakiinse dad waxaa arkaysaa intii mid aan ahayn uu isticmaalayo oo ah inuu guri kula joogo kula ciyaaro weelashii afka geliyo aan la dhaqin asaga mataqaamaata isku marmarayso hadhow se u tukan marka jirkaagii meel kasta uu taabtay se u dhaqi marka taswiidinta mudan wey xataa markii xoolaha la raacinayo waa in uu xoolaha taaban aanu saxaraha taaban mid kale najaasada ayga korkiisa kormeeyay waa afka bakteriyada afka korowey marka Soomaalidu maanta waxay hadal hayaan ama la isweydiinaya de gabadhii dibka aragtay laga soo maray eeda lafteeda ma taqaan ku faareysay inantay khamaar xayaat gabadhu ugu horeysay ee khamaar ee la gashay sanadka iyo ma taqaan ay ahayd eedii gabadh Falastiin ah waa mudugid dhaqankeena Soomaali hadii la dhahana de qof ay wato lama arki jirin haddii la arkana waa wax qariib ee matqanayuu ahaa ama qofkaas waxaa la jiray waa gaal ama gaalba la shaqeeyay wax lamid ee Soomaalida matqanaya dhaxda laakiin taasi ma aha oo eyga waxtar badan matqanayuu leeyahay hal ahaadee waxaa fiican qofku haddii siisa matqanaya uu hayo jago matalayso diintiisa waxaa fiican wixii ka hor imaanayo inuu iska daayo ilaan hadda kor waxay ku dhacday ama ay taageertay ayan qolyaha gaygal yiraado iyo mid kale ay taageertay markii la fiiriyay xilliga iyada ehna iyada say sheegtay in ay taageerto waxay tiri waan ku khasbanaa waxa yeelay waxay ishayeen ka ayda Trump dagaal baa ka dhaxay waakii markaas ma taqaan asan ku caayay jiray maxaa ka Twitterka ha ishayaan laakiin ka muslim ahaan ma ficneen ka muslim ahaan ma fiicneen arin aad mataqaan u xunbay mataqaan ahayd in dad qoom luud ah mataqaan inaad aad taageerto haddana maanta waxaynu arkaynaa haddana ay
ay matqana ay wadato mar iyadoo gacanta ku wadato mar iyadoo baakistaarnayso mar iyadoo fiirnayso marba ayn ayga hadii uu yahay security adiga matqana aad leedahay oo ku ilaalinay dad iyo xiradiisa iyo banaankiisa ku ekaado ee maaha in matqana akorka asar saarto oo adiga matqana aad wadato oo kulkuliso waxeyso ma fiicno Soomaalidu markii arintaas la arkay way faafiyeen dadki dhan nin kasta waa isku diri meel kasta oo leeyahay markii la isku dirayo ma ahan muxuu ahaa naceeb goor la naceeb yahay ma aha ee kaliya waxa weeye qofka markii uu xil u hayo xilka asay wuxuu ka turjumayaa dadka iyaga ah ee ka dhalatay ee xilkaasina aad u hayso inkastoo aad u hayso dadka reer Minnesota inkastoo xilkaasi aad u hayso dadka reer Minnesota aad u hayso cadaan iyo madow iyo Soomaali haddana dadka sida gaarka ah ku taageeray oo muxuu ahaa kugu bixiyay juhdi aad u weyn waxay ahaayeen muslimiintu muslimiinta ahaayeen marka muslimiinta dhaqankoodii qofka muxuu ahaa ah madaxda ah inuu ilaaliyo matqaan loo baahan yahay laakiin waxaan dareemayna in ilhan aan ka dareemayno xogaa in matqaan ay ka sii badbadinayso ama ay u dhawaanayso dhanka matqaan ay galbeedka iyadoo weyn bay tagtay qof hadda mataqanaayo xataa la dhihi karo ma ahan iyadoo yar oo hadda sanad iyo baaki jiray la tagto meeshaas la qabsatay ma aha waa gabadha codkarka ah waxa aad ku hadlayso waa gabadhaas Trump ka ohisay wey meel uu galo wey iyadoo marka ayda mucaarad ku ahayd oo xisbi dimuqraadi mataqanaayo ahayd isagana uu republicanka uu lahaa uu heystay iyo mataqanaayo meel uu ka galo wey intaasoo jeer mataqanaayo la diri gaaro ka badbaaday waa la ogaa oo la hanjabay marka wixii ay u jabaysay ee u rafaasanayd wax in la u sameeyaynaysay waxay ahayd un difaaca Soomaalimada difaaca Islaamka ah marka iyadoo tii ay jirto maanta marka waxaan dareemaynaa in ilhan ay matqaan arrimaha iyaga inay ku soo xad gudbayso ida lafteeda uma rafiicno waxa fiican qofka marka uu xil jaga u hayo in qofkaasi uu ka taxadaro waxyaabaha dhaqankiisa diintiisa dhibaato ku keenayo inuu iska ilaaliyo hadal haynta farada badan shargareynta muqaalada la shargareynay maanta waxa keenay waxa weeye waa xilka aad haysaa weeye naceeb adigu naceebiye maaha laakiinse waa in markasta aad ka taxadirtaa qof kasta oo xil hayo wixii diintiisa dhaqankiisa dhibaato u keenayo waa inuu ka taxadaraa ilhan dhowr marba hadda mataqan ayaa intaasoo gaf yaa mataqan ayaa laga hayaa kow waa in sayga ay wada joogeen ay mataqana markii sanadka ay gashay iska ceyrisa iyadoo la rabay inay ku sii gacan adeegto dhibmaba lahaba mataqana meesha waxaba dhammaaday calafkii isagana uu sheegay si sharaf u hadlay ka hadli meena taas maanta laba waxay ahayd in matqana gayga ay taageertay khalad bay ahayd islaam baa ahayd muslim baa ahayd soomaali baa ahayd dhaqankeenii soomaalida kaase kuma jiro saddex waa midka hadda matqana eyga maanta aad wadato intaas oo dhan waa khalad inaadir waxaan ku dhihireen qof madaxa oon jecelnahay madaxana aan ku wadanaa tahay qof hormuudna aa tahay iska taxadar daawadayaal intaan barnaamijkan kan wuxuu kulmeyno nabadgelyo